waa kormeer loogu ku ragalaya habsami u socodka shaqo mashruucyada horumarineed ee ka socda magaalada Baraawe waxaana kormeerka sameeyay gudoomiyaha degmada ku xigeenadiisa iyo xubnaha ka socda maamulka gobolka inta masuuliyiinta ay ku direen kormeerka waxa ay gaareen wadada isku xirta Ambareeso iyo Baraawe oo ay ka socoto dib u dhis soo bilaabatay sanadkii hore sidoo kale waxa ay masuuliyiintu gaareen xarunta caafimaad ee TB-da oo iyadana dhismaheedu marayo heer gaba-gaba ah mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya shaqada dhismooyinkan ayaa si guud faahfaahin u siiyay masuuliyiinta kormeerkan shaqo ay ku sameeyaan wadada Embreeso Baraawe xariirso ilaa airport-ka ay soo kormeereen guud ahaan wadada qaybeed kala duwan ee meel walba ay soo fiiriyeen ay soo arkeen marka shaqadii qaabka u socotay shaqada ay qaabka loo wado maantii marka waxay marka aan keenay dhiirigelin sidoo kale waxay noo sheegeen meelaha qaar lagu baahan yahay baahi ay ka jiraan iyo meelaha qaar oo marka u baahan wax laga qabto waanana waan soo qornay insha Allah waxaan rajaynayaa marka shaqada dhamaato in si fiican aan u sameyno marka sidoo kale waxaan kormeer ku soo gaweynay isbitaalka TB-ga magaalada Baraawe loo dhisay oo ka kooban laba qaybood qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifka iyo qaybaha kala duwan oo kormeerkan uu qusayay guud ahaan mahadcelinaynaa maamulka sida wanaagsan mar walba la shaqeeyaan Cumar Cabdullaahi Maxamed gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada ayaa xusay in ka maamul ahaan ay ka shaqeyn doonaan soo gabagabeynta mashruucyadan kormeerkan wuxuu ku qotay maadaama xilliyada lagu jiro ay tahay xilliyada roobka wadadii inaan xogaa isla firfirno maadaama wadadan magaaladan caqabada ugu weyn haysata ay tahay wadada waa soo marmarnay kulli meelo badanna maasha Allah way ka fiican tahay wadada hoolna waa laga qabtay in hool laga qabtana waa muuqataa meelo badanna way u dhiman tahay kormeerkii insha Allah tacala ilaa ceelboorkan tagnay waxaan ku soo gabagabeynay isbitaalka TB-da oo hadda aan joogno isbitaalkana waa kormeerna asigana gudoomiye ku xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankiisa bogaadiyay hawlaha shaqo iyo sida wanaagsan oo ay ku socdaan kambiriyadii haddii aan ilaahdo mashruucaan qabtay ee juhdigu ku bixiyay waqtigan cariiriga ah oo wada wax la soo marsiyay aan lahayn shaqada ka qabtay halkan waa u mahadcelinaynaa injineerada ku dul qaatay maanta mashruucaan halkan ka fuliyay waa u mahadcelinaynaa waxaan leenahay haddii aan ilaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin mashruucaan wax laga sheekay kara ma ahan mashruuca halkan laga qabtay waa mashruuc lagu faryareystay aan dhihi karno aad iyo aad lagu faryareystay lagu hormariyay deegaankan Awais Moomin Xasan Awais Okay warbaahinta qaranka Shabeellaha Hoose